golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya xubnaha labada aqal ee baarlamaanka mas'uuliyiinta hay'adaha kala duwan ee dawladda mas'uuliyiinta ururada bulshada rayidka ah hay'adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga ah khubarada iyo cilmi baarayaasha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka cilmiga ee lagu gorfeynayo codkaysiga aafooyinka cid walba mansabkeeda iyo maqaamkeeda ay ku fadhida ayaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf inoo ah inaad naga soo qayb gashaan shirweynaha adkaysiga aafooyinka ku soo noqda Soomaaliya, shirkan oo noqonaya shirkii ugu horreeyey ee dalkeena lagu qabanayo, kaasoo halkudhigiisu yahay dhisid bulsho oo adkaysi aafooyinka. Shirkan waxaa si wada jir ah u soo qabanqaabiyey hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliyeed SODMA iyo jaamacadda Muqdisho. Hay-adda maaraynta masiibooyinka iyadoo ka duuleyso howlaha qaran ee loo igmaday ee hortabinta leh maaraynta iyo ka soo kabashada in xal waara loo helo dhibaatada ka dhalata masiibada, ayay hay-addu waxay diiradda saartay in daraaso iyo cilmi baaris lagu bandhigayo xal u helidda masiibooyinka ay ka soo qabanqaabiso. Dalkeenna waxaa ragaadiyey marna biyo yari marna biyo badi oo fatahaad ah. Haddaba annagoo ka duuleyno in xal cilmi ku dhisan loo helo aafooyinka, ay hay-adda SODMA iyo jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha dalka oo hormuudka ka ah iska kaashanayaan qabanqaabinta shirkan, iyadoo si cilmiyeysan loo soo bandhigi doono daraasado iyo cilmi baarisyo ay soo jeedinayaan khubaro iyo aqoonyahanno Soomaaliyeed. Shirkan oo socon doona 2 maalmood waxaa lagu soo bandhigi doonaa cilmi baaris iyo doodo cilmiyeed oo diiradda lagu saarayo tallaabooyinka ugu habboon ee lagu xaqiijin karo sidii loo heli lahaa bulsho adkaysi u leh aafooyinka soo noqday. Shirkan oo aan qorsheynay inuu noqdo madal sanadla ah, iyadoo lagu talagalay laguna soo bandhigi hal abuuryo iyo hindise cilmiyeed baarisyo aqoonyahanada Soomaaliyeed iyaga oo isdhaafsanayo khibrado iyo aqoon ay u leeyihiin siyaabaha ugu habboon ee looga hortigi karo loona samayn karo bulsho u adkaysi leh, isla markaana loo yareyn karo khataraha musiibooyinka ku soo noqday dalkeena. Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan aqoonyahanada isku howlay, waqtigana geliyay, ku bixiyey soo bandhigan aragtidooda ku aadan hannaanka ugu habboon ee lagu suurto gelin karo sidii loo heli lahaa bulsho leh u adkaysiga aafooyinka taasoo ku salaysan aqoon iyo cilmi. Waxaan iyana u mahadcelinayaa dhammaan khubarada ka qayb qaadanaya kalfadhigan doodaha iyo iswadaarsanayo oo baxayaan wax u noqda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa inay kasoo baxaan wax u noqda ummadda Soomaaliyeed dhaxalgal. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddigii qabanqaabada ee hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo jaamacadda Muqdisho oo mar kale waxaan kaloon idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.